haatanna balad weyn magaalada balad weyn ee bartamaha dalka Soomaaliya isla markaana kamid magaalooyinka taariikhiga ah ee dalka Soomaaliya inta badan ay xarumo ku lahaayeen markaasii ay ku yaaleen xarumihii waaweynaa ee Darawishta wana maran wabiga Shabeelle ayaa la daala dhacay dhibaato xoogan oo ka timid fatahaado markaasii ka dhashay wabiga Shabeelle oo ku soo caariday magaalada madaxweynaha maamul goboleedka Hir Shabeelle ayaa wuxuu sheegay Maxamed Cabdi Awaare ayaa wuxuu sheegay in 180 dadka reer markaasii reer Baladweyne ay ka qaxeen ama ka baxeen magaalada iyagoo markaasii dadku ay ku dacdaraysan yihiin duleedka magaalada Baladweyne waxa uu sheegay in biyaha wabigu aad u sareeyo roobkuna ay wali socdo ama roobkuna wali ay da'ayaan xaafadaha magaalada meelaha qaar buu biyuhu waxay qofka u joogaan baa la kala bar iyadoo markaas ay ka dhigan tahay in xataa khatar dhinaca markaas ay caafimaadka khasaare xoogan oo ka dhashay iyo waliba burbur hantiyeed oo lixaad leh iyadoo bakhaaradii iyo baymushirkii magaalada oo dhan ay ku baaba'een markaas biyaha qarqiyay ayaa haatana waxay ku baaqay in gargaar degdeg ah la soo gaaro dawladda dalkaasi gaar ahaan gudiga dalkaasi Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho ama howlgalka loo yaqaan howlgalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa bartooda Twitterka waxay ku soo qoreen inay ka mahadcelinayaan shir degdeg ah oo gudoomiyaha ra'iisul wasaare dalkaasi Xasan Cali Khayre wasiir wasaaraha Soomaalida Xasan Cali Khayre kaasoo ay ku qanciyeen buu yiri in Turkiga loo ogolaado inuu asagu hormuud ka noqdo isla markaana uu hoggaanka u dhufto howlgallada markaasi lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Higweyn waxaana warka qoraalka ay yiraahdeen waxaanu ka mahadcelinaynaa shirkii degdegga ah ee ra'iisul wasaaruhu uu qabtay hay'adaha deeqda bixiya taasoo hay'adda bisha cas ee dalka Turkigu loogu ogolaaday inay iyadu noqoto tan hoggaanka u dhufata baa la yiri gargaarada iyo ka jawaabista xaaladda degdegga ah ee ka taagan daadadka ka dilacay baa la yiri Baladweyne gobolka Higweyn hay'adda bisha cas waxay sheegtay inaysan Turkigu aysan waxba kala hakarinayn dadka Soomaaliyeed ee aafadu haatan ay aafaysay waxayna sheegeen in laanta dhinaca gargaarka degdegga ee loo yaqaan aafad ee dalkaasi Turkiga lagu amray in la gaarsiiso halkaasi dhammaan wixii aga ay dadku u baahan yihiin iyo in xal loo helo waara baa la yidhi marxaladda ku saabsan in biyahanu ay soo noqdaan kol kale isla markaana wabigu fato hase yeeshee kulanka waxaa joogay inkasta kulanka ay joogeen dalal kale waxaa ilaa iyo haatan uu arrintaasi ku dhawaaqay dalka Turkiga oo iyagu sheegay inay markaasi gargaar xoogan sameynayaan Hurfar Media waxay ka codsanaysaa daawadayaasha qiimaha leh Soomaaliyeed ee markaasi kumaankunka kun gaaraya in ay caawiyaan dadkooda Soomaaliyeed isla markaana maanta oo kale tahay waqtiga ay dadka Soomaalinimada iyo Muslimnimada iyo wax walba oo la isku yahay ay wax tar noqon karto waxaan u duceynaynaa dadka reer Baladweyne in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka saaro dhibaatada iyagana isla markaana Soomaalidu waa isku diirnaxdo kolkan oo kale isla markaana gargaarka iyo waliba gudiga gargaar ee laga sameeyay culimadu horboodayso ay tahay in lagu hagaajiyo wax alaabaa wax dhaqaale ah ee loo karo umadeena Soomaaliyeed ee markaasii dhibaatadu soo fuud saartay lagana tashado in aysan taasoo kale kol kale dhicin maxaana rajeynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u sahlo umadna uga jawaabto halkan nagala socotaan waa Hurfadii Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinnii dhinaca diblomaasiyadda dawadeesha qiimaha leh